maamulka gobolka oromada ee dalka Ethiopia ayaa sheegay in dibadbaxayaashu ay weerareen shirkad sawirka samaysa. Warshaddaasi waxaa iska leh nin u dhashay dalka Nigeria oo ah ninka ugu taajirsan Afrika oo lagu magacaabo Aliko Dangote. Waxaa goobta lagu gubay gawaadhi sida mashiino iyo weliba xamuul kala duwan oo iska lahay shirkaddaasi. Waxay sidoo kale weerareen saldhig booliis, waxayna sii daayeen maxaabiis halkaasi ku xidhnaa iyagoo sidoo kale dab qabadsiiyey gawaadhida dowladda. Taageerayaasha oromada ee gobolkaasi oo dhan ayaa dibad baxaya, waxayna ka cadhaysan yihiin 10 qof oo xadii halkaasi ku dhimatay. Dadkaasi dhintay waxay qayb ka ahaayeen munaasabad dhaqan oo rabshado isu beddeshay. Oromada oo ah qoomiyadda ugu ballaadhan waddanka Ethiopia ayaa dhowr biloodba waday inay isku soo bax ka sameeyaan waddankaasi, kaasi oo ka dhana xukuumadda dalka ka talisa. Waxay ka cabanayaan qoomiyaddan oromada ee tirada badani dhibaatooyin dhanka siyaasadda iyo faquuq dhanka dhaqaalaha oo lagu hayo qoomiyaddaasi. Maxamed Cali Saalax, wararka dibadda, Star.